sharcigu wuxuu dhigayaa qofka haddii sidaa loo galo oo isagoo beriya layska xiro oo maxkamaddu caddayso waa in la siiya compensation. Wariyaqan Mubaarak Aar uu ka hadlay kiiska Samafale Cabdimalik Muuse Oldoon ayaa booriyay go'aankii dhowaan maxkamadda gobolka Maroodijo ay ka qaadatay kiiskiisa, kaasoo ahaa inay ku weyday wax dambi ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi: "Maanta ugu hore waan u hambalyeynayaa runtii maxkamadda gobolka, go'aanka aadka u qiimaha badan ee bulshada runtii ka farxiya inay soo saaraan cadaaladda ku salaysnaa. In sharcigeedana sidiisaba hadda sharcigeena akhrido, waxaad arkaysaa runtii inuu aad u ilaaliyo qofka xuquuqdiisa. Sharcigana wuxuu dhigayaa qofka marka ugu horreysa lasoo qabto sidee 4 saacadood gudahood in maxkamad lagu hor keeno. Marka la qabto ee lasoo xiro wuxuu sheegayaa in xalaalayn la dalbado qodobka 39. Haddana wuxuu sheegayaa qofku intuu dacwadda sugayo, ee dacwadiisu muxuu ahaa la baaris ay ku jirto, wuxuu xadidayaa muddooyinka qofka lahayn karo. Qodobka 47 ka sheekeynaya ani waa muddooyin dambi kasta muddooyin buu leeyahay xadidan oo qofka aan la dhaafin karin. Qofka marka dacwadiisu runtii ay bilaabato ee xukunka soo baxana, qodobo adag baa sharciga ka yaala. Qodobka 122 oo lala akhriyo qodobka muxuu ahaayey 76 waxay tilmaamayaan markuu garsooraha maxkamaddu uu ku dhawaaqo go'aanka in qofka eedeysana dembiga lu waayey, isla markaaba inuu amraayo siideyntiisa, weliba si degdega qofka loo siideynayo. Go'aankay maxkamaddu soo saartay waa la hakinayaa. Rafaanka qofka marka laga qaado muddada loo cayimay rafaanka inta socoto iyo inta dacwadu socoto, go'aanka waa la hakinayaa. Hal mar baan la hakinay. Hal mar qodobku si adag buu u sheegay, wuxuu leeyahay si kasta ha ahaatee waa in la fuliyaa go'aanka siideynta. Go'aanka xorriyadda qofka xorriyaddiisa lagu siideynayo waa la fuliyaa. Marka qodobkaasi si cad wuxuu u sheegayaa iyadoo la hakinayo qofka marka racfaan la qaato, iyadoo la hakinayo go'aankii fulinta, haddana wuxuu leeyahay sheekadu hadday quseysaba qofka xorriyaddiisa waa la fulinayaa. Weliba si degdegaa loo fulinayaa oo qofka xorriyaddiisa waa loo celinayaa. Waa ninkaa odayga muddo dheer baada ku jiray. Mushkilada badan arrinta way keenaysaa. Waxaan hadda imika aad u dhacdo marka dalkeena aad eegto, waxaad arkaysaa qof baa la soo xidhaya. Qofkii markaa soo xidhay muddo dheer buu jilka ku jiraya oo intaa kiiskiisaba aan la furinba. Kiiskiisa waxaa la furayaa mar dambe. Cadaymihii baa la raadinayaa muddo dhow kaluu kusii jiraya. Maxkamaddii baa go'aanka gaadhisad koowaad. Rafaan baa laga qaadanaya waa la sii haynayaa. Tii labaad baa haddana rafaan waa la sii haynayaa. Maxkamadda suur u tagaya waa la sii haynayaa. Maxkamadda ugu sareysa waxay odhanaysaa ninkaa kiiska laguma hayo. Dee muxuu qofkaa faa'iday? Markuu qofkii sanad ku jira jeel oo macaan ku dhacay oo dhiigkar ku dhacay oo xanuunsaday oo reerkiisa kala yaacay, marka lagu yiraahdo muxuu ahaaye in sanadkii 2 sano kadib beri baa tahay, maxaad ka faa'iidaysaa? Cadaalad baad helin. Sharcigu wuxuu dhigayaa qofka haddii sidaa loo galo oo isagoo beriya layska xiro oo maxkamaddu caddayso waa in la siiya compensation. Magdhow waa in la siiya. Innaga dalkeena magdhowna ma jiro. Cadaalad baa taasi. Qofkii ku dulmiyay inaad u ducayso. Yacni waxaa kaa keenaya waa dhibta weeyaan meeshan yaa kaa saara. Marka waxaan leeyahy waa arrinta hala jooji. Arrintan dadkii intaasoo qof baa jira hadda anugu runtii aan ogahay oo muddo dheer inta ku xidhnaayeen, markii dambe la siidee lasa xanuun ay ku dhaceen, macaan baa ku dhacay, isagoo macaan qabo jeelka ka soo bax, kadibna wax la yir beri baato. Waa Khadir Qowdhame, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka CBA magaalada Hargeysa.